oo iyo caasho muuse oo ku magac dheer caasho baar ayaa ka hadashay dab qabsaday kaalin ku taala bartamaha suuqa gabiley balse aan wax dhibaato ahi soo gaarin oo allaha raxmaankii u sahlay isla markaana si dhib yar shacabka gabiley u baktiyeen dabka kaalintaasi ka kacay magaalada gabiley kaalin buu dab laba filan kacay haddii uu ka kacayna wax simbalahoo markaa aan dadku dhaadaynin ayuu dabkaasi ka kacay haddii dabkaasi ka kacayna ilaahay ummaddiisii ayuu u diro waxa aabba ka noqday hudheelka ku xiga shaqaalihiisii ayaa gacanbira saaray iyaga oo markaa haystay ciid ay iska roga shubtay iyo laba taanki oo biyo ah iyo inta inamahayda kaalinta joogtay iyo wixii kale alla ku diray intaasaa damisay kaalmuhuna waa idinka arkay magaalada gabiley de meel kastaba iminka dalkeenna magaalooyinkay ku dhex yaallaan oo weli maynaan gaadhin heerkii kaalmaha bannaanada loo saaraayay weli maynaan gaadhin inankii booyadda arrinkaasi ka dhacay wadayna wuxuu noqday nin firfircoon oo fariid ah uun wax la midihiba jirin isla daqiiqadii gudaheediiba wuxuu la baxsaday iska rogodii wuxuu geeyay dooxa laydha agamsoon dhul cidlahoo qarfa ah kaagiina wuu xidhay halkaasaa isagana dabkiisii ku damay intuu dhex istaagay ummaddii timid ee hudheelkaasi ugu horreeyey baa dabkaa damiyey oo baktiiyey oo islaamkii ka nabadgeliyey war kamay haynin maamulka dowladdu manay ogeyn warna kamay hayn iyadoo gubanaysana may iman ilain ilaahay baa loo noqon doonaaye wax kamay qabanin manay ogeyn habeen horna muraadaysa soo taageenoo wax la ogyahay bay ku hadlayeen ka laga baqaa waa allah ummadduna waxbay og tahay haddaba waxaan jirin jid lama mariyo jinnina lama aleeleeyo wixii jiruun baa la sheegaa waxaan jirin haddaad sheegto ummaddaa kaa aamusan ee sheedda kaa eegaysa ku arkaysaa nin waliba waxbuu og yahay nin waliba waxbuu arkayaa waxaan jirin baad isla soo taagtaan waxaan jirin baad sheegtaan waxaan jirin baad had iyo goor ka sheekaysaan ummaddu caqli bay leedahay annagoo dumarahoo kasmaliilon waxba kala garanayn baa idin arkayna indhahana idinku hayna guddoomiyaha maanta magaalada gabiley joogaa waa guddoomiyihii 22aad dhalashada somalilan iyo jiritaanka somalilan sannadka maantaata gabiley ka dhacdayna weli kamay dhicino wax noo kowo bay ahayd maamulo laysku horkeeno dad loo kala heeliyo dad inba meel koox lagu oodo inba meel la geeyo aqalla xafiisyo hudheelada galoole laga karaysto oo ummadda loogu soo shiro oo cishaba ninka birta la saara iyo cishaba ninka katiinad lagu xidhayo loogu soo heshiiyo sannadka maantaa noo kowa ooya caasha baar oo hadalkayga sii wadata ayaa baaq dheer u dirtay madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi waxaanay tidhi madaxweynahana waxaan leeyahay magaalada togwa jaale iyo magaalada gabiley madaxweynenimadii aanu kuu dooranay weli kamay dhalan madaxweynenimadii aanu kuu dooranay inturyoogihay u soo marnay in wax walba u soo samaynay weli kaama hayna haddaanu gabiley nahay iyo haddaanu togo jaranahay waxaad nala sugaysana ma naqananow xagguu maray sharcigaagii xagguu maray aqoontaadii xaggay martay waxqabashadaadii adig iyo ilaahay maanu ku suganay maxaad nagu ogtahay waxaad nagu ogtay waa maxay ayaad noo dhiibtay magaalo walba maamul baad ka bedeshay oo magaalo walba madax baad ka bedeshay oo magaalo walba waji cusub baad u samaysay oo madaxweyne cusub baad ahayd oo waanu ku jecellahay oo waanu ku jeclay maxaad ka qabatay magaalada gabiley iyo magaalada togwa jaale waagii barye iyo gabalkii dhacaba xaafad xaafad baa lanoo kala ooday oo nuu kala odannahay gabiley waagii barye dad baa lagu dhacaa 12 habeennimo dhulka loo baxaa la qaybiyaa 12 habeennimo iyo dhulka loo baxaa oo la qaybiya dadka wixiisa la dhacaa way og tahay magaaladu waanay ka waraysaa oo dadka masaakiinta nitaalayn waxooda la qaataa war waxaase islaamnimo maaha madaxweyne hoos u dhaadhac hoos u dhaadhac maamul wanaagsan wuu kugu jiraa waad haysataa waddanka maamul annada indhahaagaba saarina wuu ku jiraa dee dadka waxaad ku saaciday annagu garanmayna wajaaliya gabiley waxaad ku saaciday garanmayna keeda lagaama dooranine waa cabdirasaaq axmed hayaan ilka casay star tv gobolka cagaaran ee gabiley.